waxaan saaka booqday qoys tan yar oo haysta saddex caruur oo ka xanuunsanaya dhimirka oo degan magaalada Buuhoodlo. Caasha Muuse Haaji Cabdillaahi waa hooyada dhashay caruurta xanuunsanaysa. Hooyadan ayaa iyaduba xanuunsata oo laga hayaa lug. Caruurtan ayaa waxay kala yihiin laba hablood iyo wiil. Caruurtan ayaa waxay yihiin caruur agoona. Hooyadan haysata caruurta dhimirka ka xanuunsanaysa oo iyadu la soo darsay xanuun ayaa dhammaan ummadda Islaamka waxay ka codsatay inay soo caawiyaan. Sidoo kale halkaa waxaa ka hadashay Iida Cumar Maxamed oo ah dhalinyarada saaka aan ha dhalinyarada deegaanka u adeega dadka danta yar dadka xanuunsanaya. Iida Cumar oo faahfaahin dheeraad ka bixisay caruurta xanuunsanaysa iyo hooyadu ayaa dhammaan ummadda Islaamka waxay ka codsatay inay soo caawiyaan. Taa muslimiinta waxaan ka codsanayaa dadka anu waan xanuunsanayaa dhabarka layga hayaa haddii Alla ka dhigo adin baa layga hayaa waan xanuunsanayaa dadka agoonta baan gacanta ku hayaa Ilaahay baa xaalka iga og dhabarkaas lay kala haadiyay waxaan islaamiinta muslimiinta walaalahayaa waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan wixii ay waa saddexdu way xanuunsanayaan waa agoon Ilaahay mooyaana wax ku taxalluqa ma jiro aniga unba ugu dhowo dawaaliduna de meesha abiyo hooyaba u ah anigi waan fadhiyaa waan yururaa dhabarka layga hayaa hadda meesha igu sii daran waa dhabarka meerka xigta adin baa layga hayaa aad baa adinka layga hayaa aad waxaan ka codsanayaa islaamiinta muslimiinta ah inay soo caawiyaan wixii ay igu tari karaan soo booqanay guriga iyo qoyska hooyo Caasha Muuse Haaji Cabdi hooyo Caasha Muuse Haaji Cabdi sida ay inoogu warbixisay waxa ay ku sugan tahay xaalado ruufo dhan kasta oo nolosha ah oo ku gadaan maamadan waxa u jooga saddex qof oo saddexduba xanuunka dhimirka ah uu hayo waa laba gabdhood iyo wiil maamadan marka laga yimaado marxaladda duruufeed ee dhan kastaba ah ee baahiyaha nolosha aasaasiga ah oo aysan haysanin iyo xanuunka saddexda qof ee ku xanuunsanaya marka laga yimaado waxa ay ku sugan tahay marxalad xanuun bay ku sugan tahay haddii ay iyadu caafimaad qabto oo qof caafimaad qabo oo adimadeedu ku taagan ay tahay iyada ayaa u soo ximaari lahayd baahiyo badan ka daboori lahayd maamadu sanado aad u badan waxay ka cabanaysay adinka adinkaas ayaa waxa ka soo gaaray nabar ee dad baan day waxa adinka uu isqaatay adinkii dhakhtarkii u dambeeyay ay tagtay waa jaris in lagu jaro maahan xal kale lama hayo labadii sano u dambeeyay maamadan mana kicin mana shaqaysanin wax meel ka soo galaana ma jiro allah unba halka ku og wax kale uga soo sokeeya oo meesha ku ogi ma jiro sidoo kale maamadani wiigagii u dambeeyay way jiiftaa waxayna ka cabanaysaa xanuun dabarkaabay ka cabanaysaa muddadii koobnayd ee aan la joognay kaarka iyo alaladka ay dareemayso waan hayn kari weyn waan xamili kari weyn maamadan duruufaha nololeed ee ku gadaaman anagu haddaan nahay ka dhalinyar ahaan ummadda islaamka ah khaasatan dadka muslimaadka ah ee soomaaliyeed ee muxsiniinta ah ee wax la baxa waxaan u diraynaa fariin ah maama Caasha Muuse Haaji Cabdi oo ku dhiban iyada iyo caruurteedaba magaalada Buuhoodle in ay walaalahaasi hadday tahay culimaa u diin hadday tahay ganacsato aqoonyahanka oo dunida dacaleeda kala jooga in ay wixii ay ku caawin karaan ay u soo diraan runtii waa maamo aan shaqaysanayn oo iyadii xanuunsanayso haddana saddex qof oo waaweyn ku xanuunsanayaan waan dareemi karnaa dhibta ay dareemiso marka fariinta annagu aan diraynaa waxa weeyaan aynu u kacno haddaynu innagu isu naxariisano allah waa inoo naxariisanaya marka nukay see gargaarnaa samada layna waa gargaara marka aynu walaalaheenna ay raray xanuunsanaya iyo maamadaa dhiban iyaduna xaaladda caafimaad darro dareemaysa fariin waxaan u diraynaa muslimku inay u soo gurmadaan ummadda soomaaliyeed aanu ka sugaynaa inay si degdeg ah ugu soo falceliyaan ugu soo jawaabaan maama Caasha Muuse iyo caruurta ku xanuunsanaysa insha Allah qof kasta wixii uu soo tala galay iyo qof kasta wixii uu isagu dar ilaahay ula baxay uu qoyska tabaaleysan ku soo caawinayo lambarka shaashada aad ka Najee Maxamed Salaad telefishiga caalamiga bulsho TV magaalada Buuhoodlo maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaariisu sareeyo Mahmiil, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1.4 gees nasiib wanaagsan. Qoon maal, islaam,
e-fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya islaam e-fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama islaam una dir hal shan eber